Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. YouTube channel ka nagala socotaan waa horumarinta caafimaadka oo alaab kaga barataan barnaamijyada la xiriira caafimaadka. Maantana waa barnaamij cusub oo ka duwan marka barnaamijyadii hore lana xiriira marka qaybihii gooryaanada aan ku jirnay maalmahan dambe. Maanta waxaan ka hadli doonaa qaybtii labaad ee marka aan ka hadlayno helminthska. Sidaan ogsoonahay, helminthski saddex qaybood in loo kala qaybinayo: qayb loo yaqaan Nematoda wormis, qayb loo yaqaan Tramatoda, iyo qayb loo yaqaan markaa Cystoda. Waxaan ka soo hadalnay Nematoda wormis anagoo sheegayna markaa scientific name-kooda iyo common name-kooda anagoo isbarbar dhigayno. Maanta waxaan ka hadli doonaa markaa Tramatoda, oo ah markaa qaybtii labaad oo markii laga hadlayo markaa helminthska. Maanta sidoo kale waxaan ka baran doonaa Tramatoda scientific name-kooda, common name-kooda. Scientific name-kooda waxaa noogu horeeya fasciola buski, common name-kiisa waa intestinal fluke, fasciola hepatica common name-kiisa waa liver fluke ama giant liver fluke. Gooryaanka saddexaad waxaa loo yaqaanaa heterophthios, common name-kiisa waxaa loo yaqaanaa small oriental fluke. Gooryaanka afraad waxaa loo yaqaanaa metagenomous iyo kugaawiya, common name-kiisana waxaa loo yaqaanaa Japanese flu. Gooryaanka shanaad waxaa lagu magacaabaa cholinergic sinensis, common name-kiisana waxaa lagu magacaabaa Chinese liver flu. Gooryaanka lixaad waxaa lagu magacaabaa Bergamous westermani, common name-kiisana waxaa lagu magacaabaa Oriental lung flu. Gooryaanka toddobaad waxaa lagu magacaabaa Schistoma mazonia, common name-kiisana waa Mazzoni blood flu. Gooryaanka siddeedaad waxaa lagu magacaabaa Schistoma japonica, common name-kiisana waa blood flu. Gooryaanka sagaalaad waxaa lagu magacaabaa Schistoma hematobium, common name-kiisana waa bladder flu. Qaybaha markaa qaybihii scientific name-ka iyo common name-ka ayaan qaybtaas ku baranaynay. Qaybta labaad waxaan ku baran doonaa yaa ugu dheer reer Tramatoda, waxaa ugu dheer fasciola hepatica, group of fasciolosis-ka waa saddex: fasciola hepatica, fasciola gingetica iyo fasciola buski. Waxaa ugu dheer marka fasciola hepatica magac labaad uu leeyahay waxaa la yiraahdaa marka fasciola gingeticana waa loo yaqaanaa. Waxaa ugu yar schistomiasis, sidaan ogsoonahay schistomiasiska saddex ayaa loo kala saaray: schistoma hematobia, schistoma mazonia iyo schistoma japonica. Schistoma hematobia waxaa laga helaya markaa bladka, halka schistoma japonica laga helayo stuulka, schistoma mazoniana sidoo kale stuulka ayaa laga helaa. Qaybtan kale waxaan ku baran doonaa dabeecadaha ay leeyihiin reer Tramatoda markii la isku wada daro, malahan markaa wax anasa. Sidoo kale waxa ay leeyihiin markaa waa sida dunta ama markaa leaf lag eh. Sidoo kale waa half oral cavity way leeyihiin. All Tramatodes waa indirect. Qaybahan labaad waxaan ku baran doonaa markaa meelaha ay ku dhacaan reer Tramatoda. Kow waxay ku dhacaan intestinalka waxaa ku dhaca fasciola buski, liverka waxaa ku dhaca waa saddex: fasciola hepatica, fasciola gingetica iyo cholinergic sinensis. Qaybta bladka waxaa ku dhaca markaa bilharzia oo loo yaqaan markaa schistoma hematobia. Qaybta markaa lankiska waxaa ku dhaca markaa Bergamous westermani oo markaa inta badan oo ah gooryaanka markaa kishinka lagu kala qaado. Barnaamijkeenii caafimaadka maanta qaybtii la xiriirtay qaybta markaa helminthska, khaasatan Tramatoda wormis, xaggaas ayay noogu egtahay. Haddii aad ku cusubtahay YouTube channel-kan, subscribe, like, share and comment. Wixii faallaan nagula wadaa qaybta hoose ee markaa commentiga. Waad ku mahadsantahay daawashadaada iyo dhegaysiga barnaamijkan la xiriira markaa caafimaadka.